waana wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan ku soo dhawaada wararkii telefishinka Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada ugu doorka horeyna aad wararkii ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee wadani. Kulankani ayaa imanaya wixii ka dambeeyay doorashooyinkii ka dhacay Soomaaliland. Madaxweyne hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa fariin u diray beelaha walaalaha ee dirinta ku dhex maraysa deegaanno ka tirsan gobolkaasi Sool. Hantidhowraha guud ee Soomaaliland wuxuu ka jawaabay eedeymo kala duwan uga yimid qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa gaadhay magaalada Jowhar. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa cabasho xooggan ka muujiyey baahiyaha aasaasiga oo sheegay in gebi ahaanba ay ka maqan yihiin. Qoraabooba Yuusuf Tacaalena wuxuu dhaliilo xooggan u diray qaar ka mid ah wasiiradii xukuumaddii hore hogaamin jiray Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo maalintii shalay hadlay. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in daandaasi dagaal ay tahay cunuqabateynta ee ku kordhisay qaramada midoobay. Dabka kacay dalkaasi Filibiino waxaa ku dhintay dad tiro badan. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haddana ku soo dhawaada wararkee nafisan, balse intaynan u gelin wararkee nafisan aynu ku nasanno qadar xayisiisa.